waxaa maanta magaalada buuxoode ee xarunta gobolka ciinshi hordhaca uga qabsomay beesha hinjile ee waqooyiga koonfur galbeed shirkan iyo uga socda gobolka cayn ay maanta u furmay beeshan hinjile ayaa waxaa ka soo qayb galay dad ka soo jeeda gobolka baydhabo oo iyagu ka yimi koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale gobolka sool iyo gobolka cayn kuwa ku sugnaa shirkani ayaa waxa uu noqonayaa shir muddo uga soconaya beesha injiile ee aadan cabdalle oo iyagu doonayaa inay ku qabsadaan gudaha magaalada buuxoode ee xarunta gobolka cayn shirkan hordhaca ay uga qabsamay magaalada buuxoode ee xarunta gobolka cayn beesha injiile ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb geli doona oo lagu casuumi doonaa dhammaan baabeelaha ku sugan gobolka cayn ee iyagu ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada ugu horeyna isimada gobolka cayn iyo sidoo kale waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimaadooyinka guud ahaanba beesha dhulbahante ee ku sugan magaalada buuxoode iyo nawaaxigeeda koonfur galbeed iyo gobolka sool iyo sanaag iyo cayn ka kooban meesha hinjiile oo aadan cabdalle haddii aan i faahfaahiyo waxaanu rajaynaynaa oo horodhac noo ah shirkii muddo badan la waday oo halkan buuxoode ay keego aanu ku qabanaynay oo laysku arkay talku isku arkayay gobolka cayn khaasatan degmada buuxoode horodhiciisii insha allah wixii kala faahfaahinayo in shirka weynayna uu hadda ka bacdi buu noo bilaabanayaa waa sidaas iyo wanaagsanta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم magacayga waa Cali Ibrahim Abdulrahman degaan ahaan ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya halka waxaa shirku leh beesha hinjiile iyadoo weliba xagga koonfur galbeed qeyb ka timi iyo dhulka halka sool iyo sanaag deegaanka ku ahaa iyo kuwa buuxooda gobolka cayn joogaba kuwada shiraya marka wufuudii waa isku timi dhul badan bay ka kala timi shirkaasi waa noo bilaabaday sheekhana ismaaciil baa ka hadlaye waa sida uu sheegay weeyaan shirku ujeeddada lagu leeyahay ma aha shir siyaasadeed ama ujeeddo kale lagu leeyahay ama cid kale lagu humaynayo midna ma aha waa shir beeleed weey beesha hinjiile ama aadan cabdalle ayaa ku shiraysa aayaheeda mustaqbalka insha allah marka shirkaasi waa noo bilaabaday ilaa dhowrashana insha allah wuu socon doonaa marka lasoo gebagabeeyana insha allah sigana waanu soo gudbin doonaa waa shir bilaabaday weeyaan shirka hordhiciisa ugu horreeyey wufuud iyo timi ayaa meesha hadda isku baranaysa isku waraysanaysa ku shiraysa aayaheeda hinjiile marka shirka nooca weeyaan marka ugu horeysa marka xigtana de ajindiyaal iyo qodoba ayaa lasoo saari doonaa kaana wuxuu noqon doonaa insha allah asiga mid aan qarsoonayn oo muuqdo qof walba gurigiisii ama dukaankiisi ayuu ka heli doonaa haddii la yidhaahdo taana waa mid aan ku dhex jirno marka waxaan u mahadcelinaynaa shirka idii qabanqaabisay dal iyo dibad meel kasta ay joogtaba iyo cidii soo ajiibtay timi oo meesha ay joogtay iyo danaheeda iyadoo ka timi iyo ka soo doorbiday weliba shirka beesha aada iyo aada u soo tixgelisay waan u mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol ayaan u mahadcelinaya cidii soo ajiibtay cidii soo gaari weyday danaynaysayna iyadana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin markiina ayaad idinkana la idin iman doonaa ama idinka qaban doonaa marka idii fursadu weydiin saasaanu leenahay inta ka soo qayb gashayna waad mahadsan tihiin idii fursadu weydiin saasoo kaleanu u mahadcelinaynaa marka shirka nooca weeye aada iyo aada ugu mahadsan tihiin waanu idin mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol inta ka soo qayb gashay wixii kale ajenda ahaa ama hadallo kalena shirka dambe ayaan ku soo bandhigi doonaa wabillaahi tawfiiq bismillaahi raxmaan raxiim ani magacay waxaa weeya sheekh cabdi diin magayani oo ku yimiday gobolka gobolaha koonfur gaar ahaan baydhabo waxaan u yimiday oo halkaan u yimiday inaan isbaranno walaalahan hinjiilaha waqooyi oo ku nool sool iyo sanaag iyo dhulbaantaa marka
هرتا مركوري وسلامتين كوير سودويي وغوشي رودي وهل كان مادين سوتو كيمان اسبرشو ناسان ومدى ان اسبرتو الهي باب مادين امري الهي وحير مادي ان يا الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوب وقبائل الهي شعوب بدن يو قبائل بايدن كدغاي ان اسبرتان شركه واسبرشويه سيانا اسبرنا ايان وين وحان سلام يا دتك هلكان كسو قيب غلاي اي كو انا ويماني او غوبالكا كو نولو مدخودا وغاسهودا شعبكودا رغودا دمركودا ميل كسو جوغان دل ايديبت كدي ماركا ان شاء الله تعالى انغنا ما اردي ماشي كي ايماني حدي لهيرا ان وحان لو غدومينا دد ولالهان إنا هالكا جوغان أن لكولو لي أن مردن بان أن كشك أيضاً مدين تي هاي بيشي هاي رنجي إن شاء الله ميركا سو جوغان واركانون بديني حقبان بايقو هوريي وسلامتين وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا ريال وحيدي سيئة هالكا مهشوين dad walaal ah oo kala tirsan heshiisii beerweyntii jira aniga qaar haa wax soo jeeda qof u galbeed walaalayaal waxaan sheegayaa shirkan ma ahan shir siyaasadeed waa shir aan ugu danleenahay inaa lagu mideeyo beelaha hindiya meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa shirkan shirkooda weyn ولي أيضاً ما أردت إسهل مليانا قوستانينا شكل ونوص عندنا مدد انتقاط ونوص عندنا إن شاء الله ونفرمت بلا التوفيق تسنفرنا ما يميل رأي يوسف حسن عليا لها مهي بغير هم وشوين تقوى في البلدات سوماليا حبنا تتكد لقناة الروح ونوريا أها لكن أصر أهان تي مهي بغير هم في البلدات الحجيد een may ad ee tanda waayna shirkan oo ah xariirin walaalad ah een in ay soo daan ah waa in ay isku baad yihiin oo aan shir fogaadin ma ah in la isbar intan ku qabado haya waan may ka ad ee tanda mahad nagaan ah shirdi hagaabun qaabiyan in ilaahay een in video ka dhaafayaan mahad nagaan oo ay ku deen in ilaahay barakaayaan mahad nagaan وشوين تريد من جنونا ما إنشاءنا هم مركز تروغان ان اني شركان كان ايه وفكي ايغو مبانهاين ان عربو قرار جاي اني حدواي ان وليفكتو دكلي بدو قران زياد يان هني كر يان كدران يان كباغان شركان ما شرحة بلاو او بلاو لين اي ما شرحة حدو بجو جي دونان ما ايه شركان شر اي ما دخل اي دون هدي راهي اذن مقافر مير قافر قردات مير ايه كبير دون سانتك بلا رنجي of cast in maybe ni sheegana ini en listeesi of of gideesi ko deesi shila oo sharaf gaatay oo en inis bardaan en isbar ya en gogoni en en wabillahi tawfiq bismillah wax kal ku kordhin maayeen shirka waa inta la yiri weeye waxba nafka ku kordhin maayo marka aniga de wada garanaysaa aanu ba mooda hadaynay wa ali bay muhammad wa odiga shirkan qabanqaabinaya ku hooda joogo hoosha hogaaminayay weeye aniga cali ibraahim abdiraxmaan ah marka saasaad ogaanaysaan arrintaanina waa sidaa loo dhigayay ragga waad aragtaan sawiradooda iyo hadalkooda iyo dhammaantood soo qayb gashay waa taa aad aragtaan marka intaa umaan ku dari lahaa ragga kale ee aanu hoosha wada wadnaye faysal maxamuud abdiraxmaan ka mid yahay maxamed ismaaciil ka mid yahay maxamed mahadi محمود كده حسين محمود اسيغانا حسين محمود عبد الرحمن رجع انت عن ده ما قعد شيغى انت كلا انا شيغين با ايغنا ادي اد بل نقوم حدينا يا تاسف يا ام بهوش هو دانا برتا حد اد كو دان كسي ودا وحبا اكا ريمينا ان جين لو هيكيني وف حجوغا ما بوي حجوغي ميل بو حجوغو ور هيكيني اذن كون بمانتو امقان واه الله روحي وحتر أما كلاء أما تصالاء ولذلك غفل يا رب أقرب هنا
isbeddel baa loo baahan yahay in maxay qofku meesha iska haysta isku jooga maaha qofku wax soo bartay ee waddankiisii